ciidamada ammaanka dawladda federaalka iyo kuwa darawiishta galmudug ayaa howlgalka la dagaalamayaasha al-shabaab waxaa saaka ay ka wadaan deegaano badan oo ku teysan magaalada camaar ee koonfurta gobolka mudug kadib weerar qarxi ku bilowday oo galmudug horeyasha la dagaalamayaasha al-shabaab ay ku qaadeen farisiin ay ugu sumeeyeen afaafka hore ee deegaanka camaar ee gobolka mudug saraakiish hoggaaminaysa ciidanka howlgalka saaka ka wada deegaano badan oo hoos yimaada camaar waxay radio kulmiye u sheegeen inay ku raajoogaan gaadiidkii looga furtay dagaalkii lagu qaaday deegaanka bacad ee koonfurta gobolka mudug isla markaasna waxay sheegeen in helin xog ah halka ay ku sugan yihiin waawurtii laga furtay dagaalkii ka dhacay deegaanka isla markaasna howlgalkan uu noqon doono mid lagu soo furan doono baawurtaasi saraakiisha waxay sidoo kale sheegeen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab laga soo sheegay deegaano ku teysan magaalada isla markaasna uu qayb uu ka yahay howlgalkan maanta ka socda deegaano badan oo hoos yimid magaalada camaar ee koonfurta gobolka mudug dhinaca kale galmudug ayaa sheegtay in duqeymiyo dagaal toos ah lagu dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab isla markaasna howlgalkaasi uu ka dhacay duleedka magaalada camaar ee koonfurta gobolka mudug wasiirka wasaaradda warfafinta galmudug axmed sharaf ragle waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa darawiishta galmudug ay ka hortageen weerar dagaalamayaasha al-shabaab ay ku soo qaadeen farisin ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka magaalada camaar ee gobolka mudug halkaas uu sheegay in khasaare xooggan lagu geystay dagaalamayaasha al-shabaab axmed sharaf ragle waxaa sidoo kale uu sheegay in weerarka ku bilowday qaraxyada iyo dagaal toos ah ay al-shabaab waaberigii horeyashada subax ay ku qaadeen farisinka ciidanka ay ku lahaayeen camaara isla markaasna ciidanka ay ka hortageen dhagarta ay la damacsanayeen dagaalamayaasha al-shabaab dadka shacabka ee ku nool gudaha deegaanka camaara ee koonfurta gobolka mudug waxaa sidoo kale wasiirka wasaaradda warfinta galmudug axmed sharaf ragle uu sheegay in weerarka dagaalamayaasha al-shabaab ay ku qaadeen farisin ay ugu sugnaayeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa darawiishta galmudug afaafka magaalada camaare inay ku shahideen shan qof oo ka mid ahaa saraakiil ka mid a ciidamada ammaanka dowladda federaalka ilaa dhowr ay kalac ka soo jeexiyeen nabadgeedku ay weerar ku soo qaadeen laakiin rasmi wanaag kaydka adigu shidaalka meeshu yeliyo taysika ayay labadaba ku dhaceen iyo labadii baabuur oo halkaas saaray tugta xooggeeda iyo fadiga ayaa laga war helay kabacdiina ciidan kooda lufta ah oo dubaalaysi ayaa haddaba soo furay wixii ka dambeeyada ciidamada iyadu way bacsadeen iyagoo si looga u bacsaday meel fog oo fog marka lakala mara iyada weyaha aanu sanahay ayaa haddii aanu saxiifanaadaade ayaa hawada ka dukeeyey oo taysas ay awr laga fogay ay ka soo guudeen laga dukeeyey wixii tulaalka ku yimidna baytkooda taariikhyada ayuu waran yahay firxadkooda ciidamada iyadu way ka daba tageen wayna soo afjareen sidaas ayaa wax u dhaceen geelidana adigu afar ninoo dadbakii dabaadaa u dhisay iyo laba ninoo ciidan gurmay ahaa howr ay la socdeen meel la qanaxday adintay gaal ku jiro adigu xog boqol iyo xoogaa inay gaarayeen ayaa la qiyaasay in ka badan lixdan dhaawac iyo meyd ayaa lagu qortay oo meydku badan yahay qaalo badan oo dadka reer miyiga ay sheegeen oo ku jiig baxay meelaha miyiga xogaasa fog oo geedadkoodu xagga dowla sheegan ayaa jiraan marka dad iyo haraad xoog laa ka raa xaalada deegaanka camaar ee gobolka mudug ayaa ah maanta mid degan marka laga reebo howlgalada ka socda deegaano badan oo hoos yimaada xasan axmed maxamed radio kulmi cadaado